waxaan u imaanay dareenka dadkeena shacabkeena oo dhibaato badan mar walba la soo dirsi jirtay balse haddaan ka kacay bal inaan ogaano waay anaga waxaan noo doortay waxa waa inaan u imaano shacabkeena baayooda ogaano xaaladoodina ogaano waxyaalaha ay imaaragtay ay diidan yihiin inaan ogaano waxa ayaga ay rabaan qasab inaan ku raaco dadku waxaa laga yaabaa inay dhahaan xildhibaanadu laba nin oo saysatay iyo wax la mid ah annagoo guddoomiyeyaal gobol iyo hirshabeelle waxay kala bedelaysaa annagoo uleed uma imaanin laakiin dareenka dadkeena iyo waxa ay rabaan inaan ka dhabaynaan u imaanin gobolkan statekaas oo hoos joogay dadku mar walba tabashay ka qabeen waqti badana la isjiijiidayay algudlow halkan u imaaday ballan uu ka qaado odayaashii qaarkood hadda waa dhinteen ballantii ma uusan oofinin wal waxba kama oofinin hataa waa la hadal dib u heshiisiin ma samaynin meelihii aa ogtiin shantii magaalo ka koobnaed gobolka hiiraan shantoodiiba sidii u baaba'san yihiin hal wax oo laga qabtay ma laha wax walba horta waxaa ka muhiimsan ballantii dadkan lala galay runtii waxaan rabnaa marka dadkeena inaan la dareen noqonno in aan u dadbadsanno inaan halkan isugu imaano cid qasbi karto dadkeena ma laha cid shale haddii inayna jujuubi jir maanta inama jujuubi karo dowladnimada shaarkeeda annaga idin gashan waxaan rabnaa markii inaan dhegaysanno waxa adinka aad rabtaan oo aad maanta diyaar u tihiin ood weligii inaad ku taamayseen riyadiinna eh inaan idinla dhabayn dad badan oo gobolka ka soo jeedina dhammaan ay noo imaadaan wax mugla iyo miisaan lehna meeshaan aan isugu imaano insha allah cid walba oo ayadana noo aragta si kalena waxaan rabnaa inaan la fadhiisano aan wax walba u sheegno muhiimadda waxaa lambar koo ah dadkeena waxay u baahan yihiin dadka kaleoo maaragtay gobolka nala degan oo dariska walaalaheena insha allahu annagu markaan xaaladeena saxnaan ayagana aan u yeeri doonaa si aan wax walba oo aan iskula lafagurno waxaan kaloo rabnaa inaan ka jawaabno caqabado iyo dhibaatooyin ka jiray baarihii ku yaalla feerfeer runtii aan rabno inaan dowladda Itoobiya oo ciidamada halkan joogan inaan kala hadalno waxaan rabaa anoo maanta fursadaan ka faa'iidaysanayo saaxiibada xildhibaanadii maaragtay baryahan oo runtii noo jawaabayay waxaan rabaa horta inaan u sheego annagu horta waxaan matalnaa dadaan matalnaa oo na doortay dadkiina doortay baahiyahoodaan ka hadalna maogiy annagu waxa idinka aad leedihiin kama hadlin marka waxaa la rabaa saaxiibada weliba khaliif iyo jalsa waxaa la rabaa in aad ka hadashaan dadkiina dadkiina doortay anigu markii toddobaad aan imaanayo waa halkan aan gobolka imaanayo waa dadkaygaan u imid waayo waa lay doortay waa ogtihiin silici markii laysdoonanayo aa marteen anagu ma marin raaxaan nagu doortay dadkiinana doortay dadka aad difaacaysiin oo ah hirshabeelle silica ee idin marisay dadkiinu qabiiladiinu isma dooranin kuraastiinna waxa waaye sidii la rabaa laga yeeshay dhaqaale fara badanna waa idinkaga baxay marka garan maayo adiga annagoo adiga tiina annagoona ka hadlintayna waxaad ugu jawaabtaan runtii aad waxaan ugu xumahay ninka brofesoorka ahaa oo runtii nin oo brofesor maxamed xildhibaan maxamed oo runtii aanan ka filaynin meeshaas inay nimankaas ay geeyaan oon isdhahayay waa nin ahlu caqli ahlu diin ah oon isdhahayay cilmigiisa iyo dadka uu ka soo jeedo iyo wanaagooda inuu maaragtay haddii xataa caqabada imaadaan oo dadkan dhexdhexaadin doonaa runtii waa ka xumahay meel xun ay geeyeen laakiin waxaan ka rajaynaya inuusan waxaas mar dambe u noqon ugu dambeyn waxaan rabaa shacabkii aan u nimid ee magaalada hadda joogo oo dhammaan tuulo iyo minbaadiyo gobolkan dhammaantiis joogo inaan aayihiina aynan meel xun ku dhicin annagu waqti koobanaan aan joogi doonaa waxaan rabnaa marka sharafkeyna iyo karaamadeena annagu ilaashanayna dadkeenu rabitaankooda inaan ka dhabayno oon u fadhiisanno oon midmid u dhegaysanno oon idinla joogno maalmahan inaan maanta idin imaan inaan biri idinka cararin.